أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دواد واركا قلبنا ميا أعلن سيدة ميديا واق قلبنا ما قميسا قطبة حساسية اي نصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية فرماج اي الروبلو اي سو عيدان أرور سنة اي اي الدقال لقا عبسي قبا انو كده قرحو في الله صوماليا حق ان قرد ويد هلني اي شي قيسا ان حفيسك فرماج وقرشين ايو ان او اوود عيدان كو افجارو قلافك سياسة ديد اي كلاد حيا رئيس الوزاري محمد حسين روبلي ورر ان دي نعي كلاد وان كهلني اي حقي جنيا ان مدحويني هري صوماليا دوهاني محمد عبدالله فرماج سراكيل عيدان او اسبهي سي لقا اي ودان اباب الدقال وجيد دي سو تهي لوريق دقعان كوهين في الله صوماليا oo iminka u kala jaban laba garab dhowr sargaal oo ka tirsan ilaalada filla Soomaaliya oo codsaday in aan magacooda warbaahinta loo adeegsan ayaa sheegay in habeenadii Isniintii iyo Talaadadii la soo dhaafay si qarsoodi ah madaxtooyada la soo geliyay 200 oo askari oo laga kala soo xulay ciidamo ay ka mid yihiin ciidanka duufan ciidamada oo dhar shacab ah loo soo geliyay ayaa lagu soo galbiyay gawaarida mas'uuliyiin sarsare iyada oo loo ekeysiyay in ay la balansan yihiin madaxweynihii hore dhowaani farmaajo ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada filla Soomaaliya ciidankan oo sita labiska tootaha ciidamada koofiya casta si xoogganna u hubaysan ayaa ugu dambeyntii saakay lagu arkayay xeendaabka dhexe ee dhismaha madaxtooyada oo ay ku kala qaybsan yihiin xafiisyada xukuumadda iyo madaxweynaha howlgalkani ayaa waxaa hoggaaminaya taliyaha ciidamada dhulka General Maxamed Biixi oo qaraabo la farmaajo oo haysta kalsoonida madaxweynihii hore isla markaasina ay hoos yimaadaan ciidamada gorgor arrinkani ayaa yimid kadib markii uu shaki soo kala dhex galay farmaajo iyo taliyaha ciidamada General Odawa Yuusuf Raage oo mowqif dhexdhexaad ahi loo fasiran karo isku daygii afgambi ee 27 December ka qaatay dhanka kale ciidamo military dheeri ahi ayaa ku biiray ilaalada xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib isku daygii afgambi ee fashilmay iyada oo la xaqiijiyay in ilaa 1000 askari oo ku sugan xeyndaabka madaxtooyada ay iminka ka amar qaataan ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble xiisadan cusub ayaa walaac ku soo kordhinaysa xaaladda dalka iyada oo laga yaabo in xilli kasta uu dagaal hubaysan ka qarxo halka dalka looga arrimiyo ee filla soomaaliya oo bed ahaan ku fadhisa wax ka yar dhowr kilomitir isku wareeg ahi ay ku sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda si xoogganna u hubaysan ayaa dalka gelin karta xaalad hubanti la'aan ahi ama dagaal sukeeye si kastaba ha ahaatee roble xafiiskiisa waa hubaysan yahay farmaajo xafiiskiisana aad ayay u soo hubeeyey waa iska soo kala horjeedaan dhinaca kale xukuumadda soomaaliya ayaa si adag u beenisay in uu jiro qorshe ay maamulka hawada sare ee soomaaliya ugu wareejinayaan shirkad gaar ahay xilli ay arrintaasi si weyn u soo shaacbaxday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya duraan axmed faarax ayaa sheegay in arrintaas ay tahay mid waxba kama jiraan ahi oo lagu marin habaabinayo bulshada soomaaliyeed waxaan bulshada soomaaliyeed u caddaynayaa inaysan waxba ka jirin in wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka soomaaliya ay maamulka hawada ku wareejinayso shirkad gaar loo leeyahay ayuu yidhi dowladda soomaaliya ayaa maamusha hawada waana been abuur wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee la xiriira wareejinta maamulka hawada dalka hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ay hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya ay qorsheynayso sare u qaadidda adeega hawada sare sidoo kale ay soo bixiso in qorshaha sare u qaadidda adeega hawada dib loogu soo noolaynayo qorshihii fashilmay ee sanadkii 2017 kaasi oo lagu rabay in hawada sare ee soomaaliya lagu wareejiyo dowlad kale ama shirkad gaar loo leeyahay waxay arrintani keenaysaa in qorshihii hore ee fashilmay dib loo soo cusboonaysiiyo iyadoo lagu sababaynayo sare u qaadidda adeega hawada sare inkasta oo wasiir duraan uu beeniyey in la wareejinayo maamulka oo keliya oo uusan ka hadlin inay wareejinayaan hawada si kastaba haddii ay dhacdo in xukuumadda soomaaliya ay maamulka hawada ku wareejiso shirkad gaar ahi waxaa ka dhalan doona in ay sii dib ula wareegto maamulka hawada soomaaliya taas oo hore loogu soo celiyey dabayaaqadii sanadkii 2017 salaamu calaykum salaamu calaykum wiilashayda yaa hadalkiinaan ba jeclayo codkiin cod kalaatiin cod kala idin ma qabtee cadowga kuulbada ku jirtiin oo daba ka daba shaqeeya rabana ilaahay rabbigay baaska ku reebo baraf iyo biyo iyo duufaan allah ku jiro cadowga idin nacab calan sida meedii waa idin jeclaha aniga iyo kuwa kaloo la yidhaahda meel ay aadinba ma aqaane sirta meedia la dhahay laakiin cabada waraaba jira aniga hadda waxaan fiirsanayaa ra'iisul wasaarihii iyo muxuu ahay jaalajinni ya jaalajinni codkaygii ma u maqlay ma ogi goomanka horta wuxuu soo mariy bool bre
timihi jariirta dhinac baa kasoo gaasho dhinac baa kasoo dheereeyey laba shaaribood u qabto shaaribadii farmaajana waa samaystay shaaribadii kudkude afsi halkaana wuxuu ku samaystay boqorkii sacuudiga camal oo suldaan ahaa lugta birta ugu jirta boqor suldaan camal oo wuxuu samaystay tin ku samaystay bushinta korkeeda jaalle afbaleer ya in xuna ku aragtay kaligaa habargeda kaa dhex bixis in xun kaligaa farta kugu qaada adiga iyo muxuu ahay shuluq shaare iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahayto xadiiqaawana kay dhashay qaroolay dhaheen qaroole khasaaraha kugu dhacdo iyo kan la yidhaahdo muxuu ahayto kaliif kaliifka la dhahayo kaliif ha laga jeexay insha allaahi cabada jaalle qoorta garee muxuuba soo samaystay indhihii buug soo gashta fiirsada cabdullaahi balwaan meel ku hadla oo labo oo iyo ra-iisul wasaare ay mas-uuliyihiin oo kiyaalo cadna waa soo qaatay oo weyd eh wuxuu soo qaatay oo dhale eh waa soo qaatay san kale hal dhinac dheeriya iyo shaaribadiisa si fiican u fiirsa dhinaca midigta sankiisa oo bidaxda eh iyo shaaribkaa dhex galay kana hoose u shanleeyey kana kore u shanleeyey yahuu lagaadhi cigaal shiidaad walaalkii cigaal shiidaada kaa la sabsanay jaalle qoor qoor beentaad gaartay ragaa ka daba shaqeeya hawiya gurguurta waxna qaba daba shaqeeya hawiya gurguurta wax ka daba shaqey maa ganiyow waa salaaman tahay codkeyga haddaad maqasho habarta codka waaweyn haddaad maqasho habartaas waa jeceshaa majeerteen habar iska hadasho iyo nin iska hadlo iyo nin yidhaacana majeerteen iyo nin yidhaacana laandheere iyo nin yidhaacana saan ay kama helo gobonnimo waxaan ka helaa adiga iyo waxaan in ka helaa majeerteen oo dhan waa ka helaa nabadoonada waa ka helaa nimanka dhan waa ka helaa oo majeerteen iyo naagaha majeerteen because waddankooda ay nadiif ka dhigteen ya kudkuda marka hadda dadka isku diray haddiiba waa dejiseen magaaladii waa dejiseen maydka waa duugteen dadkiina baahnaa waxaa u geyseen ya waxay idinka lacag badanba male allaha idiin siyaasho jaaladani jaaladani adigaba naaxa kuwa ku doorahaynaa xamar anaaba imaaha doorashada anaaba ku dooraayo aniga iyo intii ugu waxaa ku doorahayso awiya gurguurtay in yarba markuu lug baxsado lugta kala laga qabaha asaa hoos loo jiidaa yaa jiida qoorqoor iyo afarta lamida fartaag mo ah faray iyo afarta lamid eh iyo afarta aamusan oo ku dhex jirta nimanka laleeyahay muxuu ahayto nimanka laleeyahay mucaaradka la dhaha yaa xasan cali khayr waa laiska ilaaliyo haya hawii waa iska ilaaliyo haya daaroodna kuma ogol inaad meeshaa soo karto daarood horta waxaad ka saartaa sida ka saar sida ka saar anugu sidoo dhan na haysto sida dad fiicanaa ku jiro wallaahi dad fiicanaa ku jiro ninkaa reer diin reer diin reer diin leeleediin ninkaanu markuu mariixaan yahay oo reer diin yahay reer diin laf reer dalal liyahu ka yahay reer dalal la yidhaahu ka yahay reer dalal dheha iyo inta taakataa ka horraacsan ninkaan reer diine dad badanaa ku jiro dad badanaa ku jiro maxamed siyaad bare reer diino ah reer kooshino ahaa waa badan yihiin reer diino marka ninkan ha ku jagjoognin reer diini keliya waa reer diino wuxuu ogolay ninka lafaha reer diino leya warma riixaan dad fiicanaa ku jira war yaa ka fiican niman kale yaa hoo samax war yaaquub yaa ka fiican yaa ka fiican yaa ka fiican war ninkan afar xabo wardhac iyo afar xabo reeriyo inta reer dalala iyo afar taakataakaha raacsan ninkaan reer siyaadoo dhan ma raacsano wax yar mad ilmo yar yaroo garaabada ku cuni jiray maraykankaa raacsan bes waxaa idiin sheegay jaalle qoorta gareen hawiyow iska ilaaliya sheekh shariif iska ilaaliya anagu sheekh shariif caay mayno cadaab mayno waa shiiqeeni shariif ahay laakiin sheekhi shariif ahay way isbedelay sheekhi shariif ahay way isbedelay ilaahay laakiin ha tuso xaqa ha tuso annaga hawiyaana la yidhaah dad macayno waana lagu dhex nool yahay waa naloo imaha dhuwaa la goostay bundaleen gooniyo u go-day kismaayo gooniyo u go-day gedo kasta gooniyo u go-day meel kasta gooniyo u go-day waa isaaq gooniyo u go-ay waana lagu soo socdaale waana lagu soo socdaa because dad masaakiin aha nahay masaakiin ilaahay aa nahay masaakiin aadana ma ihin aadana waa iska banooni camalaan balaajeyeynaa annaga dadka reeb laakiin waxa dadka ay maanta dadka qar
kudkud uu ku gaari waayo horumar haweeye qalbigiisa xaaran suuqaas haddaad inta imaad xamar aan nin mareexaan xabad saa ugu qabto ama nin daarood aan saa xabad ugu qabto ama nin madhibaan aan saa xabad ugu qabto ama nin kale aan xabad ku qabto waxaa leeyahy gardaranaa naagtaan xabartaan xawaala ninkaa beledkan maa ka xigtaa aleeleeya waa ogyihiin beledka inay leeyihiin ayaga laakiin beledka maa ka xigtaa habaldhaha waa isku tiinbareyanse waxaa lagu sirahaa soomaali magaalo madaxda soomaali waahi magaalo madaxda soomaali maaha meesha xamar iyo xamar dayaa iskale iyo wixii la dhashay xamar iyo xamar day ree xamar iyo abgaal cismaan iyo shiidle ku dar a iskale macaal reer shabeel wax ku kale macaal shiiqaan wax ma kule waxaan nahaa anaga dadkaasaa la dhalanay dadkaasaa la dhalanay abgaala la dhalanay anaga madarka isiraab iyo mudulootiraab madarka isiraab iyo mudulootiraab martiileeraab iyo maxamuud iraab baan u kala saar anigu maxamuud iraab dadba iima ahba intaasoo lacaga ninka heesto waa in cali jimcaale ilaahay cimrigiisa dheereeye oo dalka aan ku heshiina dhehin intan bambar istaago una dhehin haweeye iyo daarood iyo soomaaliya o dhan waddankan aan ku heshiino ma dhaayo hoosoo wax guryo inta ka gato guryo ka dhisaa yaa guryaha kuu dega hadday xabad bilaabato guryaha yaa degaa dhush waa la kala cararaahay qurbi jogleba kuu deganeyday marka waxaa idiin sheegay yaala qoorqoora maanta indhihii buluug soo gashtaan arkaye cadisoo soo gashtay indhihii cadis naag miya calaama kugu dhacda cadis umaba dhaawin habeer gidir indhaha indha buluug xaggaan ku arkay habeer gidir indha buluug e xaggaan ku arkay habeer gidir indhaheeda xinjir gaduudan waay xinjir gaduudan xinjir gaduudan waay asaa daawo dhin lagu dhibciyaa ilkuhuna waa gaduudan yihiin dadkay cunaan markay soo jeestaan dadkay cunaan maraykan ma yaqaaniin amerika ma yaqaaniin jinni ma yaqaaniin chinaska iyo ruushka oo hadda kudkudu faala keen kudkuda kudkuda chinaska iyo ruushka keen inaad yarow keen ya adduunka cawada qoorqoor ninka ka qurxoon waxaan ka arkay farmaajo foolxumo badanaa ma farmaaja foolxumo badanaa ma farmaaja wariyaa dhegeyso macabadaaba indhii buluug ii soo gashta asa haddana shaaribada dhinacan dhinaca midigtaane dhinac bidaxdaa u shalaysa dhinacan oo midigtaane kor u jeedisa na allah kugu yaal waxaasaa laleeyahay war annaga maxaan u leenahay amerikaan gabadheenna ma aroosayso jireer gabadheenna ma aroosayso waxaan u leenahay waaba kane kan ma naaga arooseysa hadda kan ma naaga arooseyso anoo ilaahay diinta afartan iyo shan sano jir ninkaan ma rabo ninkaan ma rabo fildalada badan qoorqoor naga bax bunkaad nigu dhex dubaysa i suntaad waddo ku dishay adige sunaad kaki aan meelaha ka dalbee farmaajo kuu soo dhiibaa suntaad dadka siiya miya tu xaraami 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 ilaaha kaa weyn sheekh shariif ilaaha ka weyn ninka la yihaahdo farmaajo ilaaha ka weyn muxuu ahay mid cadowa ilaaha ka weyn midka facebook ka hadla ilaaha ka weyn naagta facebook ka hadlaysa ilaaha ka weyn naagta hawiye cayahaysa ilaaha ka weyn ninka hawiye cayahaya ilaaha ka weyn xasbudallahu waa nimca wakiil taasaan kusoo gooyaha xasbudallahu waa nimca wakiil yaa cadow yaa cadow habargidir yaa cadow abgaal yaa cadow murusada yaa cadow muxuu ahay shiiqaal yaa cadow cadow yaa cadow shiiqaalay adiguna ninkaad soo korisay oo soo kobisen oo wacal meel haada ahay anugu wacal ma dhihi kare cunug meel iska dhexyaal ahay adinkoo martiila hiraaba a waxaa keenteen ninkan hadda la jira qoorqo muxuu ahay kudkude fahd yaasin yaa waa shiqal oo kalweyne waa maxaana lagu dilaa fahd yaasin naagtiisa mareexaa maya ma cabdiraxmaan cabdiseen ina maxamed siyaad barrow qabaa maxaa waaye wax kasta haddaad nagu dhigtaan oo labaatan naga dishaan oo soddon dishaan oo hawiye necbaan aad konton konton u dishaan oo toban qarax aad soo gelisaan wallahi qiyaama idinkaa la idiin haystaa maalinta la qatayaha laydin qaawan yahay oo inta qofkaad qanaxiseen inta idiin soo baxo le ilaah maxaa la iisoo gubay oo la iisoo gubay asaan leeyahay adeer kaadal taasaa adduun aakhira taallo xasbunallahu waa nimca wakiil ninka hawiye nacab xasbunallahu waa nimca wakiil ninka hawiye nacab minnag lillaahi minnag lillaahi minnag lillaahi anigu daarood ma necbi waxaan daarood u necbaha daarood ma necbi waa jeclahay waa soomaali waa dadkayga waa ehelkayga waa igu diir waa igu dal waa igu dad waa igu af isaag ma necbi qofaa necbaha male laakiin daaroodo ninkaa naga qabta kudkuda naga qabta kudkuda hala qabto kudkuda hala qabto kor ha loo xiray xataa ra-iisal wasaaraha waa imaqle ninka rudaay
dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.